kulanti wanaagsan daawada yaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah guddiga horumarinta arrimaha bulshada bini'aadanimada aqalka sare ayaa xafiiskooda ugu yeeray maanta wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Talyaaniga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagreen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo golaha wasiirada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku jooga dalka Qatar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada kulamo xal loogu raadinayo beelo ku dagaalamay gobolkaasi. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa guddoomiye cusub doortay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka taliyayaasha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Guud ahaan warkaas ka daawanayseen TV-ga wadaag waa nagayn.